ololaha solarka Soomaaliya ee wacyigelinta iyo isticmaalka adeegsiga solarka oo kaashanayo wasaaradda tamarta qaraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Nooma ayaa aqoon iswadaarsi la xiriira hannaanka wacyigelinta ee solarka waxay u qabteen qaar ka mid ah gabdhaha ka howlgala warbaahinta gobolka Banaadir. Furitaanka aqoon iswadaarsigan ayaa waxaa daahfuray Cabdixamiid Xasan oo ka mid ah howlwadanada mashruuca SIIB tamarta 2021. Tamar in la soo saaro bas ma ahan ee waxaa laga fiirinayaa dhinacyo badan oo ah in dadkii dhammaan la wada gaarsiiyo. Dadka tamarta chance-ka u helaya inay helaan ay noqdaan cid kaste iyadoon loo fiirinaynin dhaqaalahooda iyo meeshay ku nool yihiin. Taasaana sabab u ah in projectigan uu yahay tamarta nadiifka oo ah renewable energy, taasoo ay fududahay in la gaarsiiyo dhammaan dadka. Maxamed Barre Maxamed oo ka mid ah kambaniga xeelo bariisi ahna qabiir ku xilada arrimaha soolarka ayaa dhankiisa ku tilmaamay aqoon iswadaarsigan mid miradhal ah. Yacni barnaamijkan solar systemka ah 2018 ayaan bilaabay, ilaa hadda waan ku jiraa, jaalanja badanna wuu jiraa, waxaana sabab u ah aqoonta oo aada ugu yar. Marka waxaan aaminsanahay hablaha Soomaali haddii wax badan ka bartaan, familka ay wax badan ka bartaan, in ay noo fududaanayso barnaamijkan inuu meel walba u gaaro, tamarta aan haysano aan ka faa'iidaysano. Marka waxaan aad u soo dhaweynaa barnaamijkan qurux badan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda ku biiriyay aragtidooda ku qotonta hannaanka loo marayo wacyigelinta bulshada, gaar ahaan soolarka ku shaqeeya cadceedda. Soolarka waa wax aad muhiim u ah, loona baahanyahay in laga faa'iidaysto. Waxaana qayb ka ah waxyaabaha uu yareynayo qarashaadka, waayo korontada qarashaad badana ku baxay dadka guryaha waxyaabo kala duwana u yaalo. Marka qarashkii korontada ku bixi lahaa waa u baaqanaya dadka waxyaabo kalena ku dabarayaan. Marka waxaan ku talin lahaa in soolarka la badsado, fahankiisana dadka ay aada ugu dadaalaan. Soo maanta waxaan u suurto gashay inaan qabano workshop aan u qabano gabdhaha suxufiyiinta ah oo lafdhabarti oo bulshada ah. Soo waa ugu mahadcelineynaa ayagana say ugu soo qayb galeen oo fursadda ay noo siiyeen. Insha allah kambeynkan waan sii wadi doonaa ilaa iyo gobollada. Solar horta waa tamar la isticmaalayo, taasoo ka dhalanayso koronto, ka dhalanayso qoraxdeena. Maadaama anaga aan nahay wadan kulul oo qorax haysto, qoraxdeena haddaan ka faa'iidaysano oon maanta sameyno inaan waxyaabo badan soo saarno oo kaleeto sida korontooyinka iyo waxaan gaari karnaa guulo waaweyn oo noo soo hoyato. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.